شعب ku nool degmada Kamakuchi oo xaafada Isliye ee Soomaalidu ay u badan tahay inay ku jirto ayaa agmaanta u dareeray goobaha codbixinta iyagoo codkooda soo dhiibtay goobaha codbixinta oo waraarnimadii hore iridaha loo furay si dadka codkooda ay u dhiibtaan guud ahaan dalka Kenya doorashada celiska waxa degmada Kamakuchi oo Isliye oo Soomaalidu ay degtana ka tirsan tahay dadku saaka codkooda ka dhiibanayeen dugsiga sare ee Isliye oo kamida meelaha laga codeynayo magaalada Nairobi TV-ga RTN oo kamida kuwa tooska u tabinaya doorashada madaxtinimo ee dalka Kenya waxay dadku codkooda dhiibtay nooga warameen dareenkooda iyo sida ay isu soo baxeen Alxamdulillaah dareenkeenu aad iyo aad buu fiican yahay waxaan u soo kacay waqtiga aan u imaaday inaan codkayga rito oo aan xaqiijiyo rabitaankayga inaan tuso markii horena waxaan qofkan u riday haddana isla isagii aan ugu ridayo waxaanu rabnaa nabadgelyo ayaan wadan ka rabnaa in yaani ay socoto oo nabadgelyo lagu wada noolaado ayaan u baahanahay marka sidaa la ajigeed aniguna codkayga waa riday dareenkayguna aad iyo aad buu u fiican yahay waanan ku kalsoonahay meeshii aan doortay ee aan anigu codkayga hadda siiyey dadka kalena waxa aan kula talin lahaa oon aad iyo aad uga bari lahaa dadka Soomaalida ah oo weliba gaar ahaan Isliye degan oo Kamakunji ka muxuu ahaayey ka register garaysan inay soo baxaan oo ay soo baxaan oo danahooda u soo baxaan oo muujiyaan dareenkooda aniga oo marna ku hadlaya magacayga marna ku hadlaya Isliye business community oo madaxdeeda lambar 2 aan ka ahay yani vice chairman aan ka ahay waxaan leeyahay ganacsatada iyo haweenka iyo dhalinyarada intaba inay soo baxaan oo ay muujiyaan dareenkooda oo ay codka ay ritaan saasan kula tan laha umasta magaci ah maxamed way loo yaqaan maxamed security oo kamid ah gudiga ganacsiyada xafad isli saa u jeedan codkii soo ritay codka xaqaaga way waxa loo baahanyahay in Soomaalida ay soo baxaan xaqooda ay gutaan cid u ridaan ayay jirtaa laakiin inay soo baxaan hadda saa u jeedan dad badan oo soo baxaan laakiin si qabow iska jiro waxa laga yaabaa in maartay hadhow wax duur ka dambe la soo baxo dareenkayga aad u fiican yahay waan soo codeynay waan u soo codeynay madaxweynaha Uhuru Muigai Kenyatta aad aadan ugu faraxsanahay maanta codeyntaan u taagan oo hadda soo istaan soo riday waxaan halkan uga codeynaya madaxweynaha Uhuru Kenyatta aad iyo aadna waxaan uga codsanayaa wadanka dadka Soomaalida ku nool wadanka u dhashay fadlan in ay banaanka soo baxaan ee codkooda dhiibtaan ee muujiyaan Kenyanimadooda dadnimadooda dhiigooda iyo 27 sano wadanka ay ku nool yihiin oo ku nabad helna in ay codkooda ka dhiibtaan dareenkayga aad buu fiicnaa ammaan baa jira dadka Soomaalidan ha soo baxaan ha imaadaan ha codkooda ha dhiibtaan because anaka wadanka waan ku yarnahay wadankana waa inaan ka muuqanno muqaalkeena aad buu muhiim u yahay inaan codkeena ridanno oo si fiican aan ugu ridanno codkeena oo nalaga garto because dadka waan u liidana anaka al-shabaabna la dhaha anaka wax kasteena loo bixiya so waa inaan soo baxno aan codkeena ridanno wallahi aniga aad iyo aad aan faraxsanahay aad iyo aad aan faraxsanahay wax dhibaatana ma bay jirto magaalada meel kasta dadka kulli waa wada wada fiican yihiin wadankii waa degan yahay wadankii waa qaboobay yahay wax dhibaato ma jiraan maxay ahayd waxaan rajaynayaa in ma aragtay si kheer ah in Ilaahay inuu ugu dhameeyo oo ma aragtay si nabad ah wallahi waan soo codeynay goobtuna si fiican bay codayntu u socotaa wax qalalaasahay oo buuq ah kama jiro waxaan rajaynayaa in ay sidan ay ku sii socoto sida habsamida leh nabadgelyada leh ay hadda codbixintu ay socoto